أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لمن ولا لها قيمة هي قايها لأيكو حدن شانل كينا فاطمة أمنا شانل إلهي وحن ذي كبري يا وقتي والبا خير كي سيبر كذي سيبر وقذي سا ميل والبا أو أتشوكتان إيا حلي والبا أو ويدين سو قاري يو أنبا داوان إيسان فيديو غن عن هذا الضوبة يو إيا وقتي والبا إن شاء الله إنت أنوشيهين نبت قليا إيا خير إيا ماركتي برارة إيا برواقبة كوارة إلهي إذن كي إن عاوة وحاان إذن وضا قصد رنتي قصد داني وقصص كا قلبي غيغة تابتاي أي كمتهاي أنبا قلبي غيغة قلقلي رنتي آن كان نحي آن دريمي يعني سمبتي بضن إن نح يعني آد قفكي آد مقرانيسا لدريمي سيد حنون كا إيو لباتة دا أي سومرتاي إنان تايري إنان تاير مقعيدة وحلي دا فاطمة فاطمة وإنان سعودية دا تولا كميدا تولوين كا سعودي عربية أيكو كورتاي أو أي وحكو باراتاي إيادو ير فاطمة أيا وحد عضاي أبهد وحا أوقبي دور دمرا أوغو يران لباد دمرا أيو قبي إن واي وحي إنو شاكتاي إن أي أهو يداد شرتاي أو أبهد أوقبي سيدو كالانا إنو أبهد غور سدي قبد إن أودالتاي دالكا سوريا أو مركا من يرى وحلو يقانو أن بحاس لباد أو أهيد كدي بوحد عضي إن أي قبرداسي أي إن شعلين هو يدا إن يعني ما مدوين أن بأمارة حاسك كوباد إن إن شعلين عرورتا أي دشينا أي إن شعلين خاصة إن تن فاطمة وإن أكسون هيو مرر بضن شيطان كوحو استصادو مركا ليس لقبو هذا يمتكود حتى نقطة قفي عن أو مؤمنة أو إلهي كقبق يسات كله سكستي وجب ما سيرته هذا أنا ما ركت إسعلينا يسأو إس كنترول يسأو يعني قف وأنا أكسنا هذا يمتكود نقطة وحلا جاي بعد كله إنا ينسد عن نقنن أو قصب وحد يعكرت إن أو مجرنا يسا حال هذا قار أي تما ضق برد ما سيرته أم بدي بعد دلسا هذا بفاطمة بهد بعد ما بقى وهو يدل لقبي قبر فلسطيني إن قبر عفوا سوريا ذا قبل سوريا دي هنا وحي هيد قبل آن تشعلين رير كوباد ماركتي إن أوديجيد ويدا كهر ياشي إسلانا قبلا ميل ووذي ديشيي وحا أي مانين مالموها كمي دا قرشي سي قبل داسي سيدي فاطمة إنو قشي يغيسو إنا كتخلصتو قبل دان أوي ديباتو قليسو إن انتا ماركتي إن داشي حاسك كوباد إن قبل دي قصدو كسو عطاوا إن انتا ياري ليلا فاطمة فاطمة مالين مالمها كمي دا إن قبردن بهيد قبو سوريا دا أيا وحي كتري أردو شي هبل على ماركتي دوكانك حافظ دا إيغدون دوكانك حافظ دونو وحو أها نين باكستانيا أو ميل كريستي أو محا هيدا دوكان ير ميل كهيستي أو يعني شقالك أها إن وحاي شاكتاي قوريغا وكوچيري إيا ماركتاي مهرادا لفتيغادا إنو آب إنو لها إن فاطمة آبهيد أو وككيريي إيا ماركتاي قفكي وشاقيني إيا ماركتاي باكستاني غاني إيا باكستاني غان مركا وحو هايستاي دوكان ير أو ودو حافظدان أي دقايهين دسمهي سنة أو آبها فاطمة لغا كريستاي با مهرة داير أم بد دكان كاير أي أقدر تي قبل دل يرهضو إمارة حاسكي أبوه وحي كتري يعني إددت أم بس آية دت أبو إن قفص ذو يقانو أي أقدر تي فاطمة وحي كتري أرضو فاطمة إي تك دكان ك وح عاد إي قصو إي بساه شيء وحي وحها وحب أقدر تي شيء وحها فاطمة إنما ما جعابن ويا بيتري إن وحي تكتي ماشي بيتكتي ماشي مركا اي تكتاي وحا اي دوكانكي اي تكتاي يضا او ان نينكي باكستاني غاها اي كونتون سنة چيري او ماشي چوغو ان مركي او هالكا او كو اي انانتي يالي دوغو تكتاي وحو يلو سوغل الباكي بو عليي هالكي ايو انانتي يالي دكو فرحميي انانتي يالي مركا وحي چيرتاي افر يطبان سنو اي چيرتاي ان او فرحميي مركو هالكا صدح يطبان أفر يطبان ميلاها سيدة أديد وحيد وفرحوميي إن انتي يريد مركو فرحوميي يدي النحضي إن أيا وحكو يدي
in shaygii inta uu maaragtay wixii uu siiyey ku yidhi orodo gurigaagii tag. Gurigii bay tagtay, gurigii hadday tagtay, gabadhan eedada ah ayaa maaragtay amba aayada ah ayaa ka hor tagtay inantii markii albaabkii martay istaagtay. Waxay ku tiri maxaa kugu dhacay ii sheeg, maxaad iga qarinaysaa, maxaa kugu dhacay, waxbaa dhacay ii sheeg. Waxay tiri waxa ay kadibna aan u sheegay wixii igu dhacay iyo ninka Pakistaaniga ee dukaanka haysta inuu ifarxumeeyey ayaan u sheegay bay tiri. Waxay igu tiri aabbaha hadduu ogaado wuu ku qalayaa, wuu ku dilayaa, kow buu kaa siinayaa. Markaa orodo isaga u tag, isagu ha ku badbaadiyo, isagu ha kula baxsado, aniguna aabbaha iyo xaaladda maaragtay ayaan yara dejinayaa. Markay arrimuhu yara degaan ee ay muddo dhowr cisho kasoo wareegto, ninku ha ku soo celiyo, imikana isagu ha ku qariyo ee orodo u tag. Inantii yarayd aayadii waxay u dirtay ku celisay gabadhii ninkii kufsaday ayay ku celisay. Ninkii markay inantii yarayd usoo noqotay wuu kaxeeyey, baabuur buu ku qaaday. Waxa uu geystay Jidda, magaalada la yiraahdo ayuu geeyey. Jidda markuu geeyey guri reero kale oo Pakistaan ah oo ehelkiisa ay isku dad yihiin ayuu ku dejiyey, dhowr cisho halkii ku hayay. Kadib waxa uu sameeyey safaaradda Pakistaan buu ula tagay. Safaaraddii Pakistaan markuu ula tagay waxa uu ka dalbaday waraaqihii xaaskiisii koowaad ee uu hadda ka hor keenay Sacuudiga. Baasaboorkeedii ayaa naga lumay oo magaraysa xaj iyo cimro iyo waxbaanu nimi. Kadibna baasaboorkeedii baa naga dhacay, xaaskayga iyo baasaboorradayadii baa naga lumay. Safaaraddii ayuu warqadan loo yaqaano go-homta uu kasoo qaatay isagiiyo inantaba uu usoo sameeyey iyadana. Kadibna Pakistaan ayuu inantii sidaa tahriibka ah uu ku kaxeeyey. Inanta yari way ogoshahay oo way aamusan tahay. Waxay tiri markaanu diyaaraddii sida maaragtay salaankeedii aan cagta saaray ayuu wuxuu iga dareemay inaan magaranaysa yacni aan isbedeli doono amba aan diidi doono inaan waddankayga ka tago. Waxay tiri intuu uu sidaa ii qabtay ayuu i riixay bay tiri, oo uu yacni isoo qabtay oo waxay tiri uu ijujuubay uu i riixay si aan dadka kalena ka dareemahayn. Laakiin iyadii uu cadaadis ku gelinayo diyaaraddii oo dee uu jiidayo amba uu kaxaynayaanba sida wax daadahaynayaanba wax dhexda qabanaya intuu iska dhigay. Markaa dadku ma shakeeyaan, laba qof oo Pakistaan ah oo isqaba oo nin iyo naagtiya ayuunba la moodayaa. Wuu kaxeeyey inantii yarayd ee Sacuudiyad ahayd, diyaaraddii buu saaray. Waxa ay la tagtay waddankoodii hooyo. Ninka waddankiisii hooyo odaygan 50 sano jira ayaa kaxaystay inanta yar 13-14 sano jirta ee Sacuudiyadda ah. Inantu mar dambe waxay ogaan doontaa gabadha aayadu inay gabadhan ka takhallusaysay oo ay ninka kula heshiisay in ay usoo diri doonto inanta hadday ku timaado inanta faraxumee. Markaad faraxumaysidna iyadaan kuu soo celin doonaa, kadibna la baxso. Dee ninkii Pakistaaniga ahaa, dabcan Pakistaantu ma wada sheegayna shicib wada xun ma noqonayaan, suuriyiintu dad wada xun ma noqonayaan, ummadda Ilaahay in xun iyo in fiican buu isku jirtaa, bal shicib walba intiisa fiican baa badan. Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa qof bilaa damiir ah, sida qisadu inagu soo gaadhay. Waxa uu ahaa qof aan ka fikirin yacni inanta yar dhibaatada uu soo gaadhsiinayo macsida iyo welibana yacni dembiga uu xagga Ilaahay ka gelayo iyo xagga ilmaha yar uu ka gelayo iyo welibana magaranaysaa afduubkan iyo dhibaatadan kale oo uu sii geysanayo inanta yar dhulkeedii iyo dadkeedii uu ka afduubtay. Laakiin dee dhareerkii baa uga soo daatayo qof Ilaahay kaaga baqanahayn, maaragtay Ilaahay gacanta inooma geliye. Waxa weeyaan qofan Ilaahay maaragtay inagaga baqanayn baan ka wadaa, Ilaahay gacanta inooma geliye. Wuxuu is yidhiyoon inanta yare curdinka ahee Sacuudiyadda ahee maaragtay aad lagu leeyahay laba tag oo meeshaad rabtid la tag, oo wuxuu yidhi aad yacni uu isleeyahay waddankaaga aad la tagtidba. Yacni isaga wuxuu arkay inay tahay wax wanaag, isaga uu yacni uu ghaniimad u helay buu arkay. Inantii yareed uu kaxaystay waxa uu la tegay dhulkiisii buu la tegay. Dhulkiisii hadduu la tegayna halkaasi ayay inantii ku noolayd muddo 25 sannadooda. Waxa ay tiri markii 25 sannadood xaaladaydu aad bay u xumayd. Waxa dantu igu kaliftay inaan khadaamad noqdo oo aan amba booyaasad amba jaariyad kolba sidaad u taqaanid oo guryaha Pakistaanta kale aan kasoo shaqeeyo.
in waxay tiri waalidkay amba aabahay wuu diiday in uu isoo ceshado markaa waxay tiri amba uu ilaah in yani xidid aan la sameeyo reerkaygii aabahay wuu diiday markaa qisadu sida ay u bilaabatay waxa weeyaan in marka inantaasi la kaxeeyay ee sida jujuubka iyo magarasa tahriibka lagu kaxeeyay ee Pakistan la geeyay waxa ay tiri markaa ninkii wuxuu ii geeyay reerkiisii horta ii geeyay reerkiisii dhibaatooyin iyo tacadiyo badan ayay maaragtay igu sameeyeen waxa ay tiri labadii sanadood ee ugu horeysay gabadh walaashiya gurigeedii ayuu maaragtay igu haystay oo yacni aan degana kadibna xaaskiisii koowaad ayuu meel ila dejiyey waxa ay tiri waxa aan ma garanaysa aan u dhalay saddex caruur ayay u dhashay in marka uu wax yar joogtay uu kaxaystay wuxuu u geeyay qaadi nin qaadi ah oo maaragtay in dadka isu meheriya ayuu u geeyay markuu geeyayna ninkii wuu u meheriyay gabadhii in sidii ayuu haddana gabadhii u kufsaday uu ku guursaday in sidii buu inantii yarayd uu caruura kaga dhalay saddex caruura ayuu waxay tiri uu sidii igaga dhalay aniga oo markaa la degan Pakistantii oo awood lahayn oo meelaan tago iyo waxaan qabsado aan garanahayn halkiiba waxay tiri 25 sannadood aan ku noolaa waxa dhacday markaa maalin maalmaha ka mid a in ay maqashay qof inaan sacuudiya oo lahjadiisa iyo hadalkiisa aksankiisa iyo luuqadiisa ayay garatay inuu yahay nin sacuudiya waxay ku aragtay suuq ka mid a suuqyada magaalada Karachi la yiraahdo ayay ku maqashay wiilka codkiisa kadib wiilkii bay la hadashay waxay uu tiri icaawi gabadh saasaan ahay wiilkii wuu kaxeeyay gabadhii wuxuu tusay safaaradda sacuudiga ay leedahay safaaraddii buu la xidhiidhsiiyey safaaraddii iyo wiilkiiba gabadhii way caawiyeen waxaa loo soo helay telefoonkii aabaheed aabaheed ayaa lala soo hadalsiiyey aabaheed marka lala soo hadalsiiyey aabaheed wuxuu ku yidhi waxay ku tiri aabo waxaan ahay inantaadii Faatima waxaan ahay gabadhii maaragtay kaa tagtay ee la afduubay in dhibaato ay haysata halkaasaan intaas sannadood joogay ninkii jaarkeenna ahaa ee dukaankii baqaalada haystay ayaa yacni baqaalada waxaa loo yaqaanaa dukaanka yana corner shopka ee waxyaabaha yaryar ee maaragtay xaafadu u baahan yihiin iibiya waxay tidhi ninkiiba ay ka haystay aabo dhibaataas ay ugu dhacday aabaheed wuxuu ku yidhi markii aad naga tagtay ayaa wuxuu yidhi in dadkii boliiskii buu aabaheed markiiba boliiskii buu sheegay inantii in la la'yahay markii loo sheegay boliiskii ayaa askartii ay raadisay gabadhii markay dhowr cisho maqnayd ayaa weeshu waa meel yaroo tuulo ah war been ah iyo war run ahba markuu wax dhaco waxna waa lagu sii darayaa suuqiina hadal ayaa laisdhex qaadaya markiiba xaafadii iyo magaaladii yarayd ee tuulada ahayd waxaa lasoo dhex geliyey war ah inay inantiisu nin la baxsatay marka aabihii waxa u yimi raggii aabaha ilmaadeeradii ahaa oo dee isku in cashiirad iyo isku reer qansax iyo reer qurac iyo ma garanaysaan in maaragtay isku reerkii hoose isla ahaayeen iyo ilmaadeeradii rumaba ayaa u yimi waxay ku yidhaahdeen waadna fadeexadaysay inantaadu wayna fadeexadaysay inantaada magacyagii iyo magacii reerkayaga dabcan mujtamaca sacuudi waa mujtamaca qabaa'iliya sharaftuuna dumarka aad bay ay magaranaysa u dareemaan gabadhu inay xambaarsan tahay sharafta reerkooda wax dhibaato hadday geysato reerkii iyo raggoodii ayaa ku ceeboobaya marka dhaqanka foosha xun ee runtii ay leeyihiin waxa weeyaan inay oo ay ka siman yihiinba iyaga keliya maahee waa dadka middle east-ka oo dhammiba ay magaranaysaan ay ka siman yihiinba marka inay dumarka ay dilaan oo ay ka takhallusaan oo yidhaahdaan sharaftayadii baanu maydhnay oo gacantayada aanu ku maydhnay dabcan waa dhaqan aada u foolxun waxaweyaan tiibu marka ay ula yimaadeen waxay ku yidhaahdeen inantaadii nin bay la baxsatay waa inaad inantaada soo heshid oo aad maxay ahayday sharaftayada aad maydhid oo dhiiggeeda aad ku maydhid dabadeetana aabihii inantii leenma hayo meelu ka raadiyo ma garanayo askartii u sheeg isagii raadi inantii waa la waayey marka wuxuu sameeyey been buu sheegay inamadii buu u yeedhay dhowr cisho kadib ilmaadeeradii ahaa wuxuu ku yidhi inantaydii waan helay waanan dilay kow baan ka siiyey waanan aasay halkaasay sheekadeedu ku dhammaatay wuxuu iska dhigay nin geesiya oo sharaftiisii gacantiisa ku mayray yacni dhiiggeedii kaga ku mayray sharaftiisii
sidaasayna yiraahdeen eriyadaas ay isticmaalaan. Tabcan waxaan ognahay shariicada islaamkii ma xalaalaynayso, waana xaaraan qof bani aadan inaad gacantaada ku dishid adiga oo sumcad iyo sharaf iyo raadinaya. In qofka dambi gala tabcan garsoor baa jira, in garsoorka ayuu la soo hor istaajinayaa, laakiin qofka muwaadinkii inuu muwaadin kala dilo xitaa ilmihiisiiba ha ahaadee, dee tabcan waa wax ma garanaysa, yacni bani aadanimada iyo damiirka iyo diintaba ka baxsan. Waana dhaqan aad u foolxun runtii oo wadamada maaragtay Middle East-ku ay leeyihiin. Calaayi xal aabihii wuxuu yidhi, ilantaydii anaa gacantayda maaragtay sharafteedii ku maydhay kowban sii ka siiyey. In marka ilantu markan lasoo hadashay ay tiri aaba halkaasaan joogaa, wuxuu ku yidhi aniga waad iga dhimatay tacsidaadii maaragtay, tacsidna looma sameeyo qofka saa loo dilay, waan ku dilay in dadkii waxaan ku yidhi waan dilay, in sharaftaydii baad baabisay, hooyadaana way geeriyootay, oo murugadaadii iyo naxdintii iyo ceebtii iyo fadeexadii aad noo soo jiiday ayay hooyadaana u geeriyood ku geeriyootay, sida u murugaysanayd u ooyeysay ay maaragtay ka ceebtaadii ay ka naxsanayd ayay hooyadaana ku geeriyootay, mar dambana hayla soo xidhiidhin. Subxaanallah, inantan yari waa qof victima, maaha qof iyadoo dhibaato geysatay, waa inan yar oo eddadeed amba aayadeed ay u dirtay dukaan, dukaankii ay u dirtay dhibaatadaasi kasoo qabsatay. Haddana markii ay inantii yareedoo naxsan ay gurigii kusoo noqotay, isla eddadii dirtay ee arrintan maaragtay maleegtay ee ka dambeysay, ayaa ku tiri ku noqo ninkii, ninkiiba haddana qaaday inantii oo af duubay oo la baxsaday oo dal kale geeyey. In markaa waxa weeyaan runtii waa arrin cajaayiba. Inantii waxay tiri si xun bay ila dhaqmi jireen reerkaygii, reerkii calashaan ninka iyo faamiligiisii, hooyadii, walaalihii, inankiisa weyn iyo inamadiisa waaweyn u dhalay, xaaskiisii weynayd. Waxay tiri dhammaantood si xun bay ila dhaqmi jireen. Waxay tiri inantayda Amal, waxaa la yidhaa markaa iyada Faatima Ummu Amal baa la yidhaa, inanta Sacuudiyadda, inanteeda weyn waxaa la yidhaa Amal. Waxay tiri inantayda Amal markaan cunto siinayo roodhida ayaan ugu qoyn jiray biyaha cad, biyo markaan roodhida ugu qooyo ilmaha yar ayaan sidaa cuntada ku siin jiray, roodhida ku cuntaysiin jiraanba aan siin jiray bay tiri. 10 sannadood baa waxay tiri aan rafaadka aan ku noolaa. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan anigu risiqayga doonto, kol haddii aan si fiican la ii biilinahayn oo wax laysiinahayn oo dil iyo tacaddi iyo dhibaato badan oo kalena waxay tiri ay ii ziyaado tahay. Kadib waxaan u baxay bay tiri 10 sano kadib markii caruurtu isoo yaro kacday, ay waxay tiri reerka jaarka intaan caruurta kaga tago ayaa waxay tiri reeraha kale ee Bagastaanta ayaan u shaqayn jiray. Waxay tiri markaa dee iyadoo yarbay wadanka timiintiina waxay la nooleyd caa'ilad Bakistaaniya, afkiiba marka aad u baratay. Waxay tiri reeraha kale Bakistaantu may imoodi jirin marnaba inaan ahay gabadh Sacuudiyada. Waxay tiri wuxun bay imoodi jireen inaan gabadh baaragtay Bakistaaniyada. Waxay tiri sidii baan booyaasad ku noqday oo aan ugu shaqayn jiray xaafadaha kale bay tiri si aan caruurtayda u biiliyo. Waxay tiri xitaa waxay isku dayeen inay markaw iga siiyaan oo idilaan gabadha xaaskiisa weyn iyo wiilkeedu. Waxay tiri gurigii qolkii aan deganaa ayay dab maaragtay ay ku qabteen oo isidhaahdeen ha ku dhimato halkaa, laakiin waxay tiri nasiib wanaag waxa i toosisay gabadha la yiraahdo in xaas uu qabay ninkan iyada qaba ee 10 jirkan afduubtay, in mana qaba ee dee qofkan intuu kufsaday afduubtay ee 10 jirka ahaa xilliga, in odaygaasi oday ay walaalayihiin gabadhu qabo ayaa waxay tiri i toosisay oo igu tiri ka kac meeshan gubanaysa. Sidaasi ayaa waxay tiri cumri kale Ilaahay igu qoray, oo waxay tiri aan ku badbaaday oo geeridii la igu maleegayay iyo dilkii waxay tiri la igu talagalay Ilaahay iga badbaadiyay bay tiri. In waxay tiri markaa waxa dhacday in aan u guuray qol gooni, guri gooni ayaan degay, qol gooni ayaan degay bay tiri. Anigu marka aan kirada iska bixiyo waxay tiri guryaha ayaan ka shaqayn jiray oo aan booyaasad aanba ka ahaa bay tiri, khadaamad aanba jaariyad aan ka ahaa. Waxaan qaadan jiray bay tiri lacag 500 oo rubiyad ah, rubiya lacagta Pakistan 500 oo lacagtaas ayaan shaqayn jiray bay tiri. Waxay tiri waxa aan caruurtayda ayaan ku biilin jiray bay tiri. Waxa aan ka shaqayn jiray bay tiri dhulka inaan xaado, inaan weelasha xalo iyo howlaha kale ee waxay tiri ay xaafadaha loo qabto oo dhan, iyaga oo markaa imoodaya inaan ahay gabadh Bakistaaniyada. Waxay tiri waxaan hablahaygii geliyay 2 gabdhood iyo wiil bay markaa u dhashay ninka. Waxay tiri hablahaygii amba caruurtaydii gabdhahaygii waxaan geliyay bay tiri iskuulada dowladda baan geliyay, wiilkaygiina waxaan geliyay bay tiri maaragtay xaafid Qur'aan buu noqday, qof Qur'aanka oo dhan qaybsan buu noqday maasha Allah tabaarakallah. Waxa uu noqday in macallin Qur'aanka ka dhiga masaajid
oo ku qaatabay tiri 2000 oo rubiyad bay tiri 2000 oo rubiya ayuu ku qaataa wiilkeedu imika way koreen caruurteedu 25 sanadood ayay gabadhani maqnayd markan ay la soo xiriireyso channelkan TV ga ee lagu wareysanayo qisadeeda oo dhan ay soo bandhigayso in marka waxa ay tiri 2 sanadood iyo bad ee markii aan joogay ayuu Ilaahay ii maartay aan dhalay wiilkayga bay tiri markaasi ayaan ayaa waxay tiri in ayaa la soo xiriiray bay tiri family-gayga markaan la soo xiriiray family-gayga bay tiri markuu wiilkaygu jiray bay tiri haa 2 sanadood iyo bad ayaan la soo xiriiray bay tiri qoyskayga oo aan telefoonka maaragtay helay halka marbay la hadashay aabaheed waa markuu yiri hooyadaana murugadaadii ayay ku geeriyootay anaguna waad naga dhimatay mana rabna sumcadayada iyo sharaftayada inaad ku ciyaartid oo aad mar dambe aanu ku aragno een ma rabno bay yiri aabaheed oo xidhiid inaad nala soo yeelatid ma rabno buu yiri een waxa markaa dhacday een marka inanta warkeedu uu soo baxay ee ay la soo xiriirday maaragtay een TV-ga iyo barnaamij athamina la yiraahdo oo barnaamij aad runtii maaragtay caan u ahaa een ayay la soo xiriirday wareysi baa laga qaaday in safaaradii waxa la xidhiidhay in maaragtay in Pakistan u joogtay Saudiiga safaaradii waxa u soo qaaday guriga u qaaday oo ay alaabtii guriga guri alaabaysan oo qalabkii guriga oo dhan maaragtay loo dhigay videogan marka aan idin tusi doono waxa ay ku yaal leena tusay iyadoo gurigii joogta safaaradu u kireysay guriga u kireysay safaaradii alaabtii oo dhan bay u dhigtay kiradiina waxay ka sii qadintayba sanad dhan ayay ka sii qadintay sidoo kale safaaradu waxay ku dadaashay xiriid imaaragtay iyo heshiis inay dhex dhigto iyada iyo aabaheed laakiin aabahii mowqifkiisii iskama bedelin wuu diiday wax xiriira inuu inantaysa uu la yeesho sidoo kale amiir la yiraahdo amiir maxamed bin naasir oo ah amiirka mantaqad jazan ayaa in runtii ballan qaaday inuu xidhiidh wanaagsan maaragtay dhex dhigo iyada iyo faamiligeeda laakiin faamiligii aabihii wuu diidan yahay xilliga maaragtay interviewga laga qaadayay inanta wuu diidanaa in waxa weeyaan inantaasi dhibaatada soo ku dhacday waa runtii dhibaato yacni aad iyo aad la yaab u leh in waxa weeyaan si kasta oo ay aabaheed ula xidhiidhana wuu diidayay wax xidhiidha in ay la yeelato aabuhu in sidaasi ayuu inantiisa ku dayriyay gabadhaasi arinteedu qisadeedu runtii waa qisad aad u taabatay mujtamaca sacuudiga in iyada oo marka barnaamijka interviewga lagaga qaaday ee TV-ga markay soo fariisatay waxay tiri waan ogahay aabaha inuu ka sii xanaaqayo inaan arintaydii TV-ga ku sii baahiyay laakiin waxaan ka codsanayaa bay tiri in boqorka in Ilaahay baa boqorahe in Saudiga in uu waxay tiri uu karaamadaydii iyo sharaftaydii inaan ahay inaan wadanka u dhalatay Saudi Arabia oo muwaadinad ah ayaan ahay inuu karaamadayda ii ilaaliyo inuu maxay hayday in garab istaago in waxay si gaar ah u codsatay amiir la yiraahdo maxamed bin naif inuu isaguna uu garab istaago in waxay tiri bacdamaaba reerkaygii ay ii dayriyeen oo ay ii diideen cid aan ahayn madaxda dalkayga iyo maaragtay waddankayga iyo dadkayga cid aan ahayn ma haysto Ilaahay ka sokow waxaan rabaabay tiri in aan soo noqdo oo aan Saudi Arabia ku soo noqdo xitaa haddii jeel lay gelinayo way iga fiican tahay nolosha qurbaha bay tiri caruurtaydiina waxay tiri imika waxay noqdeen dad waaweyn oo isku filan oo waddankooda ku noolaan kara in safaaradda laftigeedu waxay tiri waxba kama qabno caruurteeda inaanu sharci u sameyno marka arinta inantaasi halkaasi ayay maraysay in qisadan waqtigii la baahiyay taariikhdii la baahiyay aan idinku daro dhowr sanadood ayaa runtii ka soo wareegtay in waxa weeyaan 2013kii 16kii September 2013kii ayaa qisadan ay soo baxday oo gabadha maaragtay interview laga qaaday in waqtiga 2013kii baa interviewga laga qaaday barnaamij la yiraahdo Athamina oo runtii ah barnaamij aad caan u ahaa waqtigaas in ayaa lagaga qaaday maaragtay in wareysiga wax la yaab leh ayay noqotay gabar Saudiyada oo dadkeedii laga afduubay oo dadkeedii dhexdoodii laga kaxaystay oo Pakistan la geystay oo jaariyad u noqotay reerihii Pakistaniyiinta waxay noqotay runtii arrin la yaab leh in laakiin muhiimaddu ma aha yacni ma taagnin Saudiyiintu way ka sharaf badan yihiin iyo jaariyadu ma noqon karto Pakistaniyiinta
in mataagna arintu waxa weeyaan ilmayr oo gurigeedi laga kaxeeyay oo nin afduubtay in content jira oo u kufsaday oo reerkiisi khadaamad uga dhigay oo hadana reerahi kale khadaamad u noqotay oo aabaheed ka maaragtay deeriyay oo yaani waxa soo dhibaato subhanallah dadka qaar baad soo runsa marka adduunka la keeno ilaa intii adduunka ka baxayaan dhibaato umbay ku jiraan subhanallah alcadiim ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baraynaa in uu iyada iyo in walba oo bani aadan oo dhibaataysan dhibta uu ka qaado uu ka saaro runtii qisadan cibro badan ayay leedahay cibro qaadashada koowaad ay leedahay waxa weeyaan waxa fiican waalidku inuu ilmihiisa ka warqabo waxaana fiican in uu ilmuhu kalsooni uu ku qabo waalidkiisa oo wax walba oo ku dhaca oo dhibaato ah oo cid walba gaarsiiso shisheeye iyo sokeeyaba inay inantaadu intay kuu timaadaanba inankaagu uu kalsooni iyo magaranaysa uu kugu yeesho uu magaxayhday in uu inuu kuu sheegi karo wixii soo gaadhaya dhibaata isagoo og inaanad isaga ciqaabahayn oo aada garab iyo gaashaan u noqonaysid casharkaas ugu muhiimsan baynu ka baranaynaa dhammaanteen inteenna awlaada haysana iyo inteenna awlaada maaragtay in iyo walaalaheenna awlaada sugaya iyo maaragtay in dhammaanteenba casharka aynu ka filanaynaa aynu ka baranaynaa waxa weeyaan inaynu mar walba ilmahaagaad garab istaagtid ilmahaagu inuu kugu soo dhiiranaado uu noqdo meel uu kusoo hirto iyo meel uu kusoo ordo iyo meel uu ku dareemo runtii amni iyo xasilooni iyo kalsooni wax walba inantaada yari iyo inankaaga yari oo dabada kasoo gaadha inuu kuu sheegi karo isagoon kaa baqanahayn casharka ugu weyn ee laga baranayaa waa taa in caruurtana in la ilaaliyo da' walbay joogaan in la ilaaliyo in mar walba in me qofka cadowga ku ah ee dhibaato ku geyn kara amba ku geysan kara amba caruurtaada u geysan karana inaad ka feejignaatid ayaa fiican ilaahay waxaynu ka magangelaynaa awlaadeenna iyo awlaada muslimiinta aynu ka magangelinaynaa dhibaatooyinka dhammaan insha allah saasaynu ilaahay kaga magangelaynaa dhib oo dhan haddaba intaynu ku kulmi doono program kale waxa aan jeclahay insha allahu tacaala inaan idin kaga tago fi amaanillah istawdactukum allah aladii laa tadiicu wadaa'icu wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.